qoraalkayga apology qoraalka waxaa la yidhi anaf ma aha yaa haddee aniga aan kululaado aan idinla dagaalo aan wax iska dhacsho haddana stiil qof waxaan ahay wixii laga codsado ama maaragta lagu dhaliilo ama samayn la yidhaahda laga helayo qabsoomayso samayn karta waa salaamayaa sida aan dadka ula dagaalo ayaan ula heshiiyaa saan dadka isu qabsanaan aan maaragta uga wada hadalnaa wax kasta. fanaanada caanka ee ku nool gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka ee Farxiyo Kabayare ayaa lagu wadaa inay u ambabaxdo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Farxiyo Kabayare ayaa barteeda rasmiga ee Instagram-ka shaaca kaga qaaday arrinkan iyadoo sheegtay inay doonayso in dhawaan ay u safarto Nairobi si halkaasi ay ugu qabato show faneed ballaaran teetana ay la kulanto taageerayaasheeda. Farxiyo Kabayare ayaa sidoo kale raaligelin ka bixisay hadal gafa oo ka dhacay dhowr sano ka hor. waxay xilligaas iska soo duubtay muuqaal ay uga dhidhinaysay fal ay sheegtay inay ku kaceen qaar ka mid ah dhalinyarada reer Nairobi siiba kuwa qabanqaabayaasha bandhig faneedyada lagu qabto Nairobi oo ay la xiriirisay caburin iyo nin jecleysi in ay ka wadaan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Farxiyo Kabayare ayaa sheegtay in xilligaas ay u jawaabaysay mid ka mid ah jaaliyada reer Nairobi gaar ahaan ka soo jeeda beesha ogaadeen xilligaas wareysi uu kaga hadlayay sababta loo baajiyay showga BK oo isna mar uu doonayay in Nairobi uu ku qabsado show laga carqaladeeyay. Kabayare ayaa waxa ay isku dayday in ay ka hadasho arrintaasi waxayna intaa ku dartay in heshiis laga gaaray dhammaan hadaladii ay xilligaasi jeedisay sidoo kalena iyada laga raaligeliyay wixii loo geystay ee gafaha. qoraal ay Instagram-keeda soo dhigtay ayuu ku tiri sida tan: viva onelef iyo dhammaan walaalahay beelweynta ogaadeen rag iyo dumar dhammaan waan idin jecelahay noomo cuqdad sheekadu waa war xun oo lagu waa walaalahay iga raali ahaada cisi iyo sharaf igu noolaada. inta kadib ay hoosta ka xariiqday in qoraal kaliya uusan ku filneen oo ay doonaysay in ay qaab muuqaal ahaan ay u shaaciso in xal laga gaaray dhammaan wixii xurgufa oo dhexmaray iyada iyo dhalinyarada reer Nairobi. haatanna aynu isla eegno Kabayare oo sharaxaysa amuurahaasi hadalkii ka dhacay dhowr sano ka hor iyo sidoo kale safarkeeda ee ku aadan magaalada Nairobi showga ay daneynayso in ay ku qabato caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. qoraalkayga apology qoraalka waxaa la yidhi anaf ma aha yaa haddee aniga aan kululaado aan idinla dagaalo aan wax iska dhacsho haddana stiil qof waxaan ahay wixii laga codsado ama maaragta lagu dhaliilo ama samayn la yidhaahda laga helayo qabsoomayso samayn karta. waa salaamayaa sida aan dadka ula dagaalo ayaan ula heshiiyaa saan dadka isu qabsanaan aan maaragta uga wada hadalnaa wax kastoo dhacay ama qaladoo jiro. arrintan ayada ah way soo dhamaatay. waxaan halkaa uga mahad celinayaa dhammaan ehelkii arrinteena galay aniga wiilasha walaalaheen ahaa hadday madax yihiin hadday mas-uuliyiin yihiin ragga Soomaaliyeed ee walaalaheen ah ee ehelka ah ee aniga wiilasha walaalaheen ahaa arrinteena galay ee dal iyo dibadba joogo anoon magacyadooda halkan ku soo koobi karin oo wad mahad celinayaa. waxaan mahad celinayaa kale walaalkay Cabdifatax Safaari oo markasto oo dagaal galo aniga harin ee garabka ma aragtay garabkayga markasta taagan. waxaan salaamayaa oo halkan aan ka salaamayaa walaalkay Maxamed Yurub marka waa idin salaamayaa in badan de habar yaal iyo abtiyaal cisi sharaf igu noolaada. waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan reer Nairobi oo soo socdaa Nairobi isku arkaynaa beledka waa shidahaynaa waa macaysahaynaa waa idin salaamayaa in badan cisi sharaf igu noolaada. arrinteena waa soo dhamaatay aniga wiilasha walaalahay ahaa khayra idin rajaynayaa wax kasta waa soo dhamaysanay colaad ma jirto dhib ma jiro cimaamadii la sheego oo Soomaalidu la wareegta aan idin saaray idinkuna aad isaaraysiin marka Nairobi imaado yaa dadka warxumada tasiilka waa inay tusaan reer Nairobi inaan Farxiyo Kabayare ay fanaanadiina tahay ay walaashiin tahay oo aan Nairobi wax dhibaato ay ku soo gaari karin oo aan waxba laga hadlay karin ayadoo ay cidna dhibaato u geysanin oo inaad tustaan waan u proof gareynaynaa waan idin salaameynaa insha Allah. thank you so much for those thank you habar macaanto. qoraalkayga apology qoraalka waxaa la yidhi anaf ma aha yaa haddee aniga aan kululaado aan idinla dagaalo aan wax iska dhacsho haddana stiil qof waxaan ahay wixii laga codsado ama maaragta lagu dhaliilo ama samayn la yidhaahda laga helayo qabsoomayso samayn karta. waa salaamayaa sida aan dadka ula dagaalo ayaan ula heshiiyaa saan dadka isu qabsanaan aan maaragta uga wada hadalnaa wax kastoo dhacay ama qaladoo jiro. arrintan ayada ah way soo dhamaatay. waxaan halkaa uga mahad celinayaa dhammaan ehelkii arrinteena galay aniga wiilasha walaalaheen ahaa hadday madax yihiin hadday mas-uuliyiin yihiin ragga Soomaaliyeed ee walaalaheen ah ee ehelka ah ee aniga wiilasha walaalaheen ahaa arrinteena galay ee dal iyo dibadba joogo anoon magacyadooda halkan ku soo